magaalada Baran ayaa ay ka dhaceen mudaharaadyo wadooyinkeeda kala xidhay kadib markii dadka caarooday golaha deegaanka ee magaaladaasi oo lagu kordhiyey shan xubnood ay soo buuxdhaafiyeen wadooyinka magaaladaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Dhabanacad ayaa golaha deegaanka ee magaaladaasi ku kordhiyey shan xubnood oo ay dadka deegaanku ka soo horjeesteen, kuwaasi oo sababay rabshadahani dhacay. Dibadbaxyadan ayaan sababin wax dhimasho iyo dhaawaca, waxaase magaaladaasi ay ku kala xidhantay maanta dibadbaxyadan ay sameynayeen dadka ka caraysan xubnaha lagu kordhiyey golaha deegaanka. Odayaasha beesha maxamed oo ku nool aagga Baran, Yuusuf Jaamac Deeri ayaa magacayga la yaahdaa. Waxaanu ka cabanaynaa wixii aanu xaq u lahayn ayaanu ka weynay ee tolka iyo xitada ula sinay. Marka waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa in arrintayada xuquuqdayada la eego. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan waxaan ugu cabanaynaa ixtiraam la'aan, aanala ku ixtiraamin wixii aanu xaq u leenahay. Dadku ka kacdoomayna waxa weeyaan arrinta noocaasa. Marka waxa weeyaan waxaanu rabnaa arrinta in xuquuqdayada loo eego, kalayto la qaybiyey oo dadkii xaqa u lahaa laga qadiyey ayuu ka kacay kacdoonkan. Haddana wuu sii soconayaa haddii aan arrintaa wax laga qaban. Macnaha Nuux Yuusuf, adduunyada wax la wada leeyahay haddii la waayo, nin waliba waxba iskaleeyay. Haddaan ahay odayaasha meesha Nuux Yuusuf, waxaa ka hadlayaa dulmi meesha taagan, dulmigaasoo ah dadkii beledka lahaa iyo beeshii iyo raggii iska lahaa oo taladii laga qaaday. Waxaa ka hadlayaa xildhibaanada beesha ugu badan miyi iyo magaalaba u nahay. Waxa weeye hal xildhibaan baa nala ka siiyey markii hore meesha la dhisay. Ragna dadna wuxuu isku dhamaanacad wuxuu siiyey saddex dhamaanacad weeye dhamaanacad warsagalib isku diraya qaybta waxa iskale odayaasha warsagalib waxa la hadaan nahay beesha Nuux Yuusuf dulmi baa noqona. Dulmigaana wax nagu samaynaya waan ogna cidda nagu samaynaysa. Maamul ka dhisnaaya iyo cashuur ka baxaysa cashuur degmada gobolka Barameed ama dhaban cadda ka talinaya ama ragga iskale baa iska talinaya. Waxa weeyaan horta meesha madasha waxaan isugu nimi anagoona anagoo ah muxuu hayaa beesha Nuux Yuusuf anagoo ah waxaan isugu nimi meeshan anagu wax allaale waxaan ku leenahay madaqadaa ma jirto. Golaha baarlamaankana wax kulahayn, xildhibaanaana wax kulahayn, wasiiraan waxba kulahayn, ciidankayagii iyo dadkaygii waa ku dhimanayaan. Wax allaale waxaan anagu waan ku leenahay ma jirto. Sidaasaanan isugu soo ururnay maanta sidaana daynmayno. Wasalaamu calaykum. Waxaanu nahay beesha degan, beel ka mid ah beelaha degan magaalada Baran. Waxaanu nahay dadka ugu badan. Marka la dhaho beesha halkan degan mandaqada ugu ciidan badan baan waxaan isaga ka xishiyaa difaaca afur galgala galkalgutaali maalin kasta dhaawac iyaga dhimashadii baa taala. Wax alla waxna ka siiya ma jirto. Waxaanu nahay dadka ugu dulman marka dheeftu ka soo baxday magaalada Baran baan halkaa waxaan isugu soo baxnay. Aanu maanta aragtaan waxaanu samaynayno daynmayno haddaan xaqiiqana la ka siin xubin aanu ku leenahay wax haba yaraatay ma jirto. Waxaana lahayn wasiir baana lahayn golaha degan baana lahayn wax alla wax dheefo ka baran ka soo baxday marin anagu mana joojinayno. Waxaanu ka cabanaynaa anagu meeshaan isugu nimid maanta banaanbaxaan weyn mudaharaadkan u dhignay xaqdarada ka jirta magaalada Baran oo lagu qaybsanayo maalin kasta xaqdarada lagu qaybsadaa. Golaha deegaanka waa xaqdaro magaalada maxay tahay nimanka joogo dhan xaqdaray ka shaqeynayaan. Goro waxaa laga samqacaabay shan xubnood waxaan arkay ma soo qayb gelin.